تاريخية وحبضاً وضدك الصومالية دي سوغيان يالان هلكن وعن ربعين عن إير تابتو دور قضب قضب كواد عطب كواد قضب كيسا كواد فقرد الصدحات قبني مدى يمني مدى جمهورية دا فيدرال كصوماليا والغو محد قدبان وصح لكن مدن قدومية جمهورية دا فيدرال كامركا اللي يداهدو وين كوبان انت فيدرال كبحسن حقي هذا يسا مسل لغو حد قد بكرا إلا انقضب كان وحوك كوبي انت فيدرال كا قد قوا عن روان داين نوت قريان أرنت كله وانسلايه والغم مارمان أركتدا إذا قضب كا لباد قضب كصدحات ميلا يرير وان ويكمتا هاي فقرد أفراد فقرد أفراد دستور كصوماليا وحو ديري جلين يا حقوق دا آذانها ماشاس كور ريسا وحاكو قرن تلنتا شرعيقا ماشا وحاندي لها لقليا سرعين تا شرعيقا واتوسين ها كدنبانا يساقا كو قرن ساسا كو قرن كدنبانا غيبتا يبدلين حتى ساسا كو قرن ها كي يبدلين دافي رسيدنا تلنتا كو قرن marka sarreynta lagu bedelo qodobka kale oo aan isleeyahay waa laga marmaan waxa weey qodobka lixaad mudane gudoomiye iyo mudaneyaal waxaan ka hadlaynaa qodobkan uu leeyahay calanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya sida lagu muujiyay qaybta a ee jadwalka koowaad waa lady blue furan oo ay dhexda kaga taal xidig cad oo shangees ah marka meesha aan uga jeedo waxay tahay calanka astaamaha lagu sheegay waa sax laakiin calanka waxa iska leh jamhuuriyadda Soomaaliya jamhuuriyadda federaalka markuu federaal noqday wadanku waa way waa calankii laakiin haddana qaybna waa la bixinayaa qaybna waa la soo gelinayaa halkaasna waxay u baahan tahay in la cadeeyo qodobka toddobaad dhulka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya gobonnimada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxay ka kooban tahay dhulka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mar labaad isla tiiba soo noqonaysa inta aan federaalka ahayn xaqii aadaysa qodobka sideedaad ee ku saabsan jinsiyadda mudane gudoomiye qodobkan meelo badan buu soo maray buuq badan buu soo maray si aada loo siyaasadeeyey marka aniga waxaan soo jeedinayaa in asalkiisii lagu celiyo inkastoo su'aalka qabo nuqulka dastuurka ee ay isticmaaleen guddigan laftirkooda because dastuurku nuqullo badan buu soo maray oo kala duwan nuqulka ay isticmaaleen ee ay sixitaanka ku sameynayaan inuu yahay kii saxda ah iyo in kale laakiin qodobkani wuxuu u qoraa qof kasta oo asalkiisu soomaali yahay waa soomaali haddii looga jeedo in jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya keliya la yidhaahdo sida hadda uu qoran yahay waxaa meesha ka baxaya deegaano badan oo soomaaliyeed iyo dad badan oo soomaaliyeed taasna waxay keenaysaa in dadkii soomaaliyeed kala qaybsamo deegaano soomaaliyeedna ay bannaanka ka istaagaan sidaasi darteed waxaan soo jeedinaynaa in lagu celiyo farqadaasi siday ahayd loogu celiyo oo la yidhaahdo qof kasta oo asalkiisu soomaali yahay waa soomaali ya qodobka sagaalaad oo ah sideedaad waa ka baxay
قلبك سيدي هذا الجنسية ده ها وكبحي سيدي سقالات انتي ها سيدي هذا وكبحي وحانو كبحي قلبك إن لقيه حالكاس هدي اللي يرادو جمهورية ده فدرال كي سوماليا جمهورية ده انت فدرال كي سوماليا لغاها الله انت عن فدرال كي كترين بنان كي وكبحي هدي دادك قار كبقيان سومالي بدن وعن فدرال كي هده كترين وبنان كي جوكتا oo laga yaabo inay majority-ga ka badan yihiin inta gudaha federaalka ku jirta oo ay ka baqayaan inay codeeyaan dadkaasi waxaan xaqiijinaynaa inay codeynayaan hadii xitaa darbiga Mexico iyo Mareykanka u dhaxeeya laga dhiso inay codeeyaan ayaan xaqiijin doonaa hadii la yiraahdo sidaasi darteed caqabadaas yarta oo isbaarada yarta oo la isku dayayo waxaan soo jeedin lahayn in laga daayo qodobka mar labaad haddii sidan lagu ansixiyo dastuurkan wuxuu si toos ah banaanka ugu saarayaa Soomaaliland oo aan hadda u taagan banaanka haddii sida ay tahay lagu ansixiyo maantana si toos ah ayuu loo aqoonsanayaa inay madax banaan tahay oo aanay ka mid ahayn sidaasi darteed waxaan soo jeedinayaa in laga daayo qodobka sagaalaad ee caasimadda mudane gudoomiye iyo mudaneyaal marar badan waxaa la yiraahdaa caasimada waxaa loo rarayaa faqradaas caasimada waxaa loo rarayaa faqradaas aniga waxaan soo jeedinayaa caasimada in rabitaanka horta meelaha kale loo rarayo laga daayo oo go'aan laga gaaro oo la sheego caasimada iyo sida ay tahay hadda sida ay u qoran tahayna in wax laga bedelo sababtoo ah waxaa la yidhi magaalo madaxda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waa Muqdisho aniga waxaan qabaa in la yiraahdo magaalo madaxda jamhuuriyadda Soomaaliya waa Muqdisho haddii la yiraahdo magaalo madaxda jamhuuriyadda federaalka ah inta aan federaalka ahayn caasimadu ma noqonayso sidaasi darteed waa caasimadii qaranka jamhuuriyaddu waa dadka Soomaaliyeed jamhuuriyadda lagu qoro waa mahadsantihiin